shirka golaha wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa diirada lagu saarayaa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga la soo gabagabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooblo oo gudoominaya shirka golaha wada tashiga qaran ayaa muddada u socdo waxay kulamo la yeelan doonaan musharaxiinta ururada bulshada rayidka haweenka iyo beesha caalamka kuwaas oo laga dhageysanayo talooyin ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo u dhici karto doorasho daahfuran isla markaana lagu xalin karo tabashooyinka ay qabaan daneeyayaasha doorashada ee la xiriirta doorashada xildhibaanada golaha shacabka afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimo oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa laga filan karo shirka golaha wada tashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada muqdisho بسم الله الرحمن الرحيم مانت مقالة مقدشة وحاس الرسمي أو غفر مي شركة قلها وضتشي قرن كصوماليات وشير قدومين رئيس الوزراء حكومة دا شركة وأي كوضا قيب قليان مدحوين ياشا دولة قبل ديادة يقدوميها قبل كبنادر أي وحا وها شركة وإعلامي رئيس الوزراء وحان الله قهل يا أرمها لحريرة در درقلين تدور الشدة هفنان تدور الشدة يصيدو كلا سيدي دور الشدة اللوجة دولين لها إسلام مركانا ماركتين لو قبان لها دور الشدة نودلك ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan waxana inta shirka uu socdo gudiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadashiga qaran dadka u qorsheysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyayaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midooda musharaxiinta maaragtay xubnaha matalaya waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan saxiitaanka doorashada ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'aanay inay shirkan ka gulgaaraan sidoo kalena lagu xalliyo oo diirada lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala arag duwan yahay marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto نصر بشير علي ورباهنت غرنكا مقالة مقدشو